degdeg iyo barbal u kaadi aan isku sii jirnay inaad u kala qaybsantiin anaga. No, cid kala qaybsan aadan ma jirto. Waan ku ixtiraamaa wararkaaga waan dhegaystaa, laakiinse waxyaabaha aanan runta ahayn ina bulshada lala wadaago waa khalad. Reer SSC kuma kala qaybsana maamulka ay dhisteen. Hadday ku kala qaybsanaan lahaayeen maba ay dhisan lahayn. Caddaynteeda haddaad haysase inaad noo keentaan jeclaan lahaa. Puntland iyo SSC say ahaan jireen ha ahaadeen sabab 16 xildhibaan oo wanaagsan soo xula way baarlamaanka cusub ka qayb gala way waa qodob muhiim u ah inay sii ciriiqdo. Waad ogtihiin ninkii Ingiriiska ay garowe yimi iyo wixii uu la yimi. So what? Waad ogtihiin xabadi ay ka socoto la abaabulayo dagaal ogiinu ka dhaco. So what? Ha u fududaynina inay SSC mustaqbalkeedu qiiqiil galo. Midda labaad oo adeer dadka meel cabsi gelinaysaa macnaha ma ninka Ingiriiska garowe yimi baad ku cabsi gelinaysaa mise isaaqoo aanu maanta xuduudeedii kala joognaad noogu cabsi gelinaysaa? Miyaadan ogeyn Ingiriis iyo reer SSC 100 sano ka badan inuu dagaal ka dhexeeyey? Laascaanood madfuuc markuu ku socday Ingiriis waxaa kii qaramada midoobay qalinka saa oga hayay oo markasta oo laysyirado warqad ha la soo saaro cambaaraynaysa maamulka halkaa ka waday duqaynta inuu isagu qalinka hayay waanu la soconay meel kastana waanu ku daba taagnay. Ma waxaad moogtahay habartan UN-ta ka socota ee Ingiriiska ee xamar noo dhex fadhida ee 24 saac SSC khaatoo beenta ka sheegaysay iyago oo ay isaaq fadhiyaan gooja cadde miyaanan maamulka SSC khaatuma lagu dhawaaqin lana hirgelinin? Maxay markaa wax uga bedeli waayeen? Maanta aanu isaaq kala xuduud joogno waxa ay bedeli karaan Ingiriis iyo isaaq maxay tahay? Shalay oo ay laascaanood 4 kooni ka joogeen ay bedeli waayeen. Anaga miyaadna xuxinaysaa micnaha ciyaal miyaad noo haysataa adeer macaan? Ingiriiska waxaa hadaladaada ku jirta wuxuu yidhi waxaan heshiisiinayaa SSC iyo Somaliland oo Ingiriis markuu annaga intuu af naga qaado isaaq nala heshiisiinayo micnaha ma waxaanu dad hotel hamaga? Awood uu Ingiriis intuu Soomaaliya kusoo dhex gashado qabiilo Soomaaliyeed u heshiisiinaysa xag uu ka keenay? Wax caqal qabla aadanku uusan qaadan karin in dadka loogu sheekeeyo aad baa looga qorx badan yahay. Anoo weliba ku ixtiraamaya. Midda labaad si selfish ah oo annaga ah maxaa naga galay Puntland kuwa u fakaraya baa idinku jira. Just take it easy. Waa idinka galeen Puntland. Puntland baa idin soo gurmatay iyo dadkeeda. Iyadaa weli difaaciina daruuri u ah. Iyadaa weli amnigiina daruuri u ah. Dhaqaala uga baahantihiin oo maamulkiina ordinka ah in allocation loo sameeyo oo dhaqaale joogta ah looga qoro dhinaca Puntland baad u baahantihiin. Oo ilaa uu isku filnaado Luguiz ku istaago maamulkaas ay tabantaabiso gacanta hayso. All right. Selfish. Iyo waxaan rabaa inaan midba kelmad ka idhaahdo. Puntland abaal bay idin gashatay ilaa haddana idinla garab taagantaha oo abaalka haddii la sheeganayo maxaa markii loo geliyay horta su'aasha koowaad. Aan selfishka ku hormaro hadday reer SSC selfish yihiin markii aad taraha ku doodayseen wanaaga dadka taraha u dooda inaad ka mid tahay adeer markaa taraha ku doodayseen 25 sano reer Puntland la degtay ee dadka kalena ay ka yihiin martida 3 reerna ay isku wareejiyaan taraha aad leedahay maanta waa doorkeegi oo taraha aad ku doodayseen aad la soo istaagteen qoryaha ugu waaweyn barxadda garoowe dumarkii laascaanood ee 9 bilood madfuuca ku socday ee maalin walba wiilkooda aasayay intay soo yaacaan barxadda garoowe maysan sixsixdeen si ay reer Puntland u kala badbaadiyaan. Markaa selfishnimada ayaynan malaha isku sii aqoonin. Haddii ay reer SSC selfish yihiin markaad sidaa madaaficda isula hor fadhideen idinkoo tiro ku doodaya odayaashii SSC intay soo yaaceen oo ay furimihii ku furnaaba ilaaween garowe yimaadeen sacrifice maamulkoodii curdanka ahaa ee 3 bilood jiray uma aysan sameeyeen oo ma dhihi lahayn bal waayahay waxay rabaan ha loo yeelo reerkan taraha doonaya 6 iyo 16 doorashada ha u qabteen oo weliba kuwan jooga ha u qabteen 12 kaas
بلاد إلوغو دري تطبيق طبعاً كحل دباني دول بحانتي مامولك عردن كاهر رير إزيسي أيه كوتهاي دبارشام إيهو تاوك حدانا وحا أي او ساكريفيس غرين يير رير بودان سيهو كلابت بادان كرانتي با او قادطي وحا لادحي وي سحي هينين يير هدان لحدان يير لحبر سيني كوداران ما هي هي وين يصو دوران مامول عصب وشان سنة وصو سعوتا أيه ناقا ناقا ترسان هادان يا سلفش اللبدين مرك مرير أساسي بس سلفش أمس هذا سلفش أنا غير بلان مورني أنا كل هذا يعذر معه وحكو صهر داي أبال باليدن كلية أبالنا لو جمال ها لا شكر على الواجب واجب إذا صارنا أيد قدتين لكن هذين نقطتين أبال ليس كشكت رير أساسي أيام مالك الشذي أولي بروح ليس كشذي ليك بوقع للسنة ليك بكبت بات سدين بلان لا بد يكون هذا رواد قرن الساعة تسبب لك كيد waad garanaysaa labadii kun Cabdullaahi Yuusuf boosaasa laga ciirsaday oo madaxweynuhu ugu horeeyay ee Puntland oo sanadiga bar jooga oo ay Puntland urdin tahay garow waxa laga soo ciirsaday boosaaso waxa laga ciirsaday garow waxa laga ciirsaday gaalkacay hawd salki baa la galiyay ya ciirsanay ma taqaana waxa ciirsanay rag doonaya inay Puntland ka dhigaan sidii marka ay konfri ahayd عبد القاسم سلاط حسن بايمد دولت فدارت عادية هو تسياد بروكلا إيمان إسا سيدا كونفوري تهاي إني كردقان بالربي الرقي بدبادي رير أساسي بيحاي لبكونو ويلو رير أساسية با عبد الله يوسف انتي حريراها كالقالين ساري رقي فودة دوودي إي بدنا الربيني أفقن بيان قبيل هادين نقطانا ماركي 91 كي لكالا قحيو لكالا عرأيي سيدي لو سو عرسانا إيه هرتيقا ماركي قالك عيل سو دافيي أو بورتي للا سيمر سينا يوه dadkii ugu horeeyay oo soo gurmaday reer SSC bay ahaayeen oo inay reer gaalka ciyo dib deegaanadoodu ugu noqdaan sababtoo noqday mid kala saddexa Soomaali weli qabiil kama dhamaato Cabdullaahi Yuusuf markay Eldoret lagu soo doortay ee uu Jawharimi ee halka lagu gaadoomiyay iyadan saddex kun ah oo harti ama daarood oo dhanba ka kooban ba gaalka ciyo la soo geeyay kun iyo dheeraad reer SSC kaliya ay ahaayeen hartiga kala oodan ama daarood oodan markay ay 2000 ka yar kun iyo wax yar bay ahaayeen dulbaanta kaligiis ayaa kun iyo dhowr boqol oo wiil ahaa waa ragii ku difaacayay Jawhar ku difaacayay Baydhabo waligeen waxaan u heelinaynaa waxay ahayd wada dhalashay midaan abaal ku gashanay nin hartiya baad u heelisen may ahayn abreer hartiya baad u heelisen ama badan baad u heelisen inta midna meel lagu sheegayo anigu ma arkin isku soo wada duubo harti ma aha dad abaal isku sheegta qalabka ugu dambeeya ku soo gabagabeenaya eeguna yaabka badan la waakan in marka salmu geysa baarlamaan cod leh wax goyn kara fariista marka baarlamaanka cusub hadda la dhiso aad wax ka dhistaan doorashadan aad wax ka gashaan dad naflana aad la soo baxdaan nin soomaali soomaalina idin wax idinku tari kara idinkana SSC ahaan wax idin tari kara oo madaxweynahana aad wax ka doorataan oo wax ka dhisataan markaas aad saa yeeshaan booshin baa la keenayaa oo diyaar aad tihiin oo maamul goboleed laga fiirsaday oo laga buuxsaday aad diyaarisaan baa inta salmugii loo fariisto baarlamaanka mooshin la keeno baa legally waxaa laga saarayaa dastuurka Puntland in maamul goboleedkaas cidii ka socotay iyo iyagoba laga saaray baarlamaanka. Waxaad igula talinaysaa inaan 17 xildhibaan iyo ra'iisul wasaare iyo intaasoo wasiir aan Puntland ku darsado oo matalaya SSC khaatumo. Maamulka halkan ay dhisnaa markama meel buu isurnaanaa intaas. Shan sano ee soo socota ma wuxuu ahaanayaa katabaan meel iyo lacna. Selfishnimada aad reer SSC ku tilmaamaysid adeer waatan adiga hadda gundahaaga taala. waxaad tiri 17 xildhibaan soo magacaaba wasiirana ii keena ra'iisul wasaaraha igu soo darsada matalaad buuxda Puntland ku yeelo oo ariga maamulkan ii dhisan ee maanta dhammayska tiran ee federaalku ka hela xaqiisa oo aan waxba ka dhinayn oo deegaankiisii xukumanaya ma waxaad rabtaa sida ka tabaanka inaan meel suudho shantaa sano oon ku ilaawo waxaad tiri 17 xildhibaan baa berri ka maalin ka fadhiisan doona Puntland baa micnaha go'aanka gaari doonta baarlamaanka Puntland ayaa hadhow go'aanka gaari doona isiina go'i doonta inaysa go'i karin maxaa SSC iyo ishoos gelinaya iyo Puntland sidee SSC intay meel fadhiisato ay Puntland go'aan uga gaari kartaa no way kama gaari karto Puntland intay meel fadhiisatan SSC go'aan kama gaari karto 17 xildhibaan oo intan ku soo magacaabo ku dhex imaanayaan adeer maba jiraanba dastuurkan
وريرو انت اسكوي مادين دان تودا اسكاد حركي ودا دلاشا كاد حيسو ديغان كاد حيو او يروح المسلا سميسان انت سومالي كاقاقس دان تودي بي اسكوايين او ديغان ندا وحالة ديريشن ايا طبان سانا كوهر او دولمي ايا دنبي كاست اللوغيستي مقرانيسا ديغان دي بلان بدبادي استان دي بركة مركي جرتي اياشان ايا طبان سانا كوهر لطوري دستوركو مركا حقي جري دستوركم يوسنا هين كان دالك إيا دادك إيا دفاع حدودها كمسول كاميانو هين دستور وحلا دهان مجرى ذي ريرا يسيمي ريري داني مركي كلاوايين فبروري سيقس أيا رير كاني أضي لقامين إيا أقويهان إيا هوين إيا شماهير إيا صدن إيا صدح ننو قد إيا علمو إنتي إسوة ذا يمادين بيرا هذين بالله وانو كبحنا سومال الآن وانو كبحنا إساسي بان اللي يرادا مارن تاس أي بحضي إساسي خاتمو عدي أوب إيا عدانو غيمبا دستور بدلان وحي اتالا رير بدلان انتي كفرستان اني ديگانا داس خساران دستور كودا فاري سيمبل وحان كمبلكيتي لحين محالو قردقا وح اسكو مرانو بلايا كرعبا شالانا وضي يالبا اسكو يمي مانتان اسلو وضي ياشي باكا بحيو يرانو كمجر محاكلو ميشي يالبا وحان انتهي ميشي يالبا بارلمان كاسو وان دايلو سو كينو لغا سارا كفران تدبي يتمن حلوان باكو سو حراي ديس بدلان بالوغو بدبادين ايي تضيع تمك حلبين لو يتم بلا الله قدره بتبادل بدلنا بكوشرتي لكن هذا سكر لو قاعدة تين مركي قاردو ديسمبر 31 مركي قاردو هدا اكسباير بيهين عدي بدل لهينا دات كرير بدلنا اسكو سو حري اي ان متلا ده هيسن هلا قيبي ورك وعد يعني بوق ما يالو ماشا لكن سو حلو قد ديني دات كينا تراها كو خفيفي اي دونا ييني هك بدا اسكو ريشيان سياني حبادو قد حدعين او محان كورا داي لابيو طبان كا بلود اسي سيبين دبر شبكو احاي بل سبود لان بال لغو ناس نوچين ايو وحاي احاي ان دورا شاد قفيو عد كا لابيو طبان كا بلود لغو قاد سييو عدي بود لان دان تيادا كتالي نيسانا تا وي سامين كرتا لكن ها داي دان رابين دي خصم مچرو اسي سي خصم بدون كمالها كو آن كرير بود لان ايو دورا شاد وحا اطالا داد كرير بود لان كلمة دو قدن بايس بلا لدي قيستا ايدنكو in badan oo kamidana ma taqaanaan isimada iyo maamulka iyo waxaas iyo hawshiisa u daayo qolo walba hawsheeda ku filan dagaal baa idin karaba dhalinyaratiin soo dagaal gala difaaca gala weerarka gala u daaya siyaasadda dadka hadalka waan ku dheereeyay wuxuu yiri dhalinyaro idinku furinta aad oo dagaalama siyaasadana faraha ka qaado oo siyaasadda muwaaxad adigu ku talinaysaa in faraha looga qaado 12 xildhibaan oo dantooda fiirsanaya oo maanta hadii la yiraahdo kursigaaga aabaha iyo hooyada dhaafso dhaafsanaya baad rabtaa inaan faraha uga qaadno iyo dhowrado ay ku fiirsata oo waqtigooda soo dhamaan rabo mise wiilasha walaalahood ku waayay lixaadkoodii ku waayay dhiigooda u soo shubay dhibaato kasta u soo maray si ay iyagu masiirkooda u maamulaan meesha uu ku dambeynayo iyagu ay ogaadaan go'aan aanan dhalinyaro iyo jamaahiiri wax ku ogeyn ma gaadhaysay isisi hadaba dulbaanta halkii aataqaanay maahe xinjiru soo laqay birbu soo calaashaday horacbu soo leefay cid aanan jamaahiir ahayn oo mindida daabkeeda haysaana ma joogto ssi marjaca loo laabto iyo kama dambaysta waa raggaas qaarna lixaadkoodii waayey qaar walaalahood waayeen qaar saaxiibadooda qaaliga ha ku waayeen kuwaasaa go-aanka iska leh wiilashaas iyo gabdhaha dhallinyarada ah labaatan jirka shan iyo toban jirka ilaa iyo soddon jirka u dhexeeya kuwaasaa go-aanka adeer iskale no more oday no more siyaasi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu